danjiraha dawladda Imaaraadka Carabta uu qaabilsan Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka mudane Sheikh Aadan Madobe ayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka mudane Maxamed Axmed Uthman safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa kulankan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ugu tagay gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka waxaana si weyn loogu gorfeeyay qabashada doorashada xilka madaxweynaha iyo xoojinta xiriirka ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta gudoomiyaha ayaa safiirka ku gudoomay hambali uga siday madaxda dawladda Imaaraadka Carabta taas oo ku aadan in loo doortay gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka 12aad intaa kadib labada mas'uul ayaa si weyn wax uga doodeen hanaanka ugu haboon ee loo qaban karo doorashada xilka madaxweynaha maadaama doorashooyinka dalku jiitan adag ay soo galeen waxaana safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya uu ballan qaaday in dawladdiisu ay dhinac walba ka taageeri doonto dawladda federaalka si loo soo gabangabeeyo doorashada xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sidoo kalena loogu guuleysto in dalku u yeesho hoggaan dastuuri ah gudoomiyaha ayaa dhankiisa danjiraha Imaaraadka Carabta kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaallada horumarineed ay ka wadaan Soomaaliya lana xoojiyo xiriirka labada dowladood Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkooda ayaa xumaashantii sano ee xukunku uu joogay madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana culadinta xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay ku sameysay dawladda Imaaraadka Carabta kadib xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood dib u soo celiyay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo dib u furay wadooyinka maslaxadda iyo nabadda ee xukuumadaha Muqdisho iyo Abu Dubai Shaafiic Sharif Maxamuud ZBA Muqdisho Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland